waxaan u arkaa dowladda Soomaaliya inay macnaha si fiican ay samaysay jaadka oo loo joojiyey, macnaha in loo joojiyey wax jira. Wax saameyn uu ka yeesho ma laha ilaa haddadan waxaa waaya jaadkii, ilaa haddadan waxaa waaya faa'iido moogi, khasaartana ma soo gelin. In la fasaxa ma raba, in sidiisi ku istaagnaadaan rabaa. Waxaan ku codsanayaa fadlan in macnaha la istaajiibo waka dalka uu soo gelinba, inuu soo gelin. Haddii la sii daayo, dad badan ayaa macnaha dad business ku ah oo ka shaqaysta. Aniga ma ka shaqeeyo, waxaan waxaynayaa wixii ka shaqeeya Allaha hortooda wax khayr qaba Allaha dhiga. Aniga waxaan rabaa peace, love, nabad. Hooyadood, ilmahoodii, Ilaahay ayaa biilaya. Ilaahay kulla yowmin huwa fii shan faabaya alaa rabbika maa tukadhiban. Nin walba Ilaahay baa irsaaqdiisa bixiyo. Jaad ma saarna annaka meesha aan saarnayna, haddadan oon la dagaaltamayna, marrana ma doonayo wax inay naga soo galaan. Annaka ma rano inaa macnaha waddanka inaa dhibaato noola soo gaarsiiyo. Jaadkaas wax badan ayaa naga soo gaaraya. Haddana waxaan ku codsanayaa Soomaalida federaalka soo, waxaan ku codsanayaa inay fadlan saas ay ku ekaato jaadkan oo sidii ku ahaada peace, love and unity. Like